maanta oo taariikhdu tahay 19 January 2023 abaar 7:00 subaxnimo ama hal saac oo subaxnimo ayaa eedaysan lagu magacaabo Hassan Juule Shaakir oo ahaa ciidan u yaal wuxuu si arxan darro ah dil ugu geystay dhibane marxuum Cali Taliye Cariif Hadafo ee waaxda xawataako ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabeelle shacabka degmada Balcad maamulka degmada Balcad iyo hay'adaha amaanka ayaa iska kaashaday soo qabashada iyo gacan ku dhigista eedaysanahaas oo doonayay inuu ka baxsado goobtii falka uu ku geystay hase yeeshee gacanta lagu soo dhigay isagoo ku sugan meel 20 kilometar u jirta goobtii falka uu ka geystay isla markaana doonayay inuu baxsado ayaa gacanta lagu soo dhigay laguna soo simay gacanta ciidanka booliska saldhigga booliska ee degmada Balcad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed dhanka kale isla maanta 19 January 2023 abaar 12:20 duhurnimo ayaa ciidanka booliska ee saldhigga xamarweyne ee degmada gobolka Banaadir qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ee ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu gacanta ku soo dhigay eedaysana ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka xamar kaasoo lagu magacaabi jiray Qaasin Ducaale Cabdi oo si arxan darro ah u dilay isna sidoo kaleeto waaxda gobonimo ee agagaarka kawaanka xamarweyne eedaysa dhibane wuxuu dilay dhibane lagu magacaabi jiray marxuum Abuukar Axmed Nuuraani 65 sano jir ahaa ina hooyo Samaan Cali Abuukar eedaysanahaas oo dilay qofka marxuumka muwaadinka oo wax dambi ah waxba galabsanin waxba ka geysanin hase yeeshee sida baarista hordhacan ku ogaanay in loo dilay cadad lacag ah oo aad u yar ayuu ka doonayay sidaas ayuu askarigaasi qofka muwaadinka ah oo shacabka ah muwaadinka Soomaali waxba galabsan ku dilay sidoo kale tan Balcad saasoo kaleeto ayuu isna ku dilay ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale amaanka ayaa gacanta ku soo dhigay eedaysanayaashaas labadaas fal ee waxuushnimada ah ku dilay laba muwaadin oo Soomaaliyeed waxba ka galabsanin labada eedaysanaba waxaan u cadeynaynaa ummada Soomaaliyeed inay gacanta ciidanka booliska Soomaaliyeed ku jiraan isla markaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay wajahayaan maxkamadda awoodda uu si cadaalad loo marsiiyo ma jirto sabab ay cadaalad uga baxsanayaan eedaysanayaashaas falalka noocaas geystay sidoo kaleeto eedaysana kasta oo falal noocaas geysta ciidanka booliska Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkeena sharafta badan ayaan gacanta ku soo dhigaynaa waxaan horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh si ay cadaaladda u maraan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.